aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta gobolka City ee beesha Ciise Weyne ayaa waxa ay iga soo gaaray cabasho joogta ah oo ku qotonta saami qaybsiga beesha ee kuraasta dawladda heer deegaan gobol iyo degmo intaba waxay siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka beesha farta ku godayaan in saamiyadii siyaasadda iyo tii dhaqanka reer kaba ay hal jifo oo wardiiq la yiraahdo xoog ku haystaan waxay tilmaameen in siyaasadii iyo dhaqankiiba isku milmeen oo uu maamulo ugaaska guud ee beesha Ciise ugaas Mustafa Maxamed Ibrahim kaasoo ka soo jeeda jifada wardiiq oo ay ku sheegeen inay khald tahay oo ay ahayd in dhaqanka iyo siyaasadda la kala saaro madaxweyne ku xigeenka deegaanka Ibrahim Cismaan ayay tusaaleeyeen inuu isla jifada wardiiq yahay isla markaana uu ugaasku u magacowday booskan waxay intaas ii raaciyeen in madaxweyne ku xigeenku uusan ugaaska la'aanti go'aan gaari karin oo dhaqankii uu ka awood batay siyaasaddii farahana kula jiro qandaraasyada gobolkaas ayaa la tibaaxayaa inay u xidhan yihiin qandaraaslayaal u dhashay jifada wardiiq iyagoo la xaqiijinayo inay jifadani beelweynta Ciise laba boqolkiiba ka yihiin ciisaha dhexdiisana loogu yeedho soo raac guddoomiyaha gobolka City iyo maamulka degmooyinkiisa ayaa la warinayaa in toos looga maamulo guriga ugaaska jifooyinka kale ee gobolka City ayaa aad u saluugsan sida ay wax u wadaan ugaaska iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka oo isku jifa ah jifooyinkii kalena ganafka u duugay oo mansab iyo manfacba ka ilaaliyey wax walbana iyagu isku koobay taasoo kaliftay in beel ka mid ah beelweynta Ciise oo Xasan Cabdalle la yidhaahdo ay dhowaan doorteen suldaan iyaga u gaar ah kadib markay ku qanci waayeen siduu wax u wado ugaaska beesha Ciise arrintan oo muran iyo khilaaf Ciise dhexdiisa ah ka abuurtay Ibrahim Cismaan ayaa waxay xogtu qeexaysaa inuu hoteello waaweyn ku leeyahay magaalada Dirdhebe oo uu ka mid yahay hoteelka siyaasta oo uu dhowaantan iibsaday